Gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa waxay magaalada Muqdisho uga qayb galeen munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhameysatay heerka waxbarashada jaamacadda Jabkey. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan noo sii faahfaahinaya. In ka badan 1000 arday oo dhameysatay heerka waxbarashada jaamacadda Jabkey ee bachelor degree ayaa maanta munaasabad ballaaran lagu sameeyay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare Ra'iisul Wasaare ku xigeenka, wasiir xilbanaano gudoomiyaha gobolka, madaxda ugu sareysa jaamacadda ayaa ka qabgalay munaasabadda si ay ardaydaasi ugu dhiirigeliyaan waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda Cabdicasiis Aagane ayaa munaasabadda ka jeediyay khudbad uu ku dhiirigelinayay ardayda dhameysatay jaamacadda, waxaana uu mahadceliyay madaxdii kala soo qayb gashay munaasabaddaasi. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda dufcada saddexaad ee maantay aan u fadhino qalinjabintooda jaamacadda Jabkey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn, waxay inoo tahay maalin farxadeed. Waa maalin runtii saddex sano ka hor arday socod soo bilowday, maanta uu halkan ku soo idlaaday socodkoodii. Aan rajaynaa inay halka haddana ka sii bilaabi doonaan. Waan ku dhiirigelin doonaa inay masterkii iyo PhD ayagana ay mar kale sahan iyo socod kale ugeli doonaan insha allah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in tani ay guul u tahay caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in ardaydani loo sameyn doono shaqo abuur. Anigu ka tagay magaalo ahaan iyo maamulka ee shaqeeya waxaan ballan qaadaynaa fursad kasta oo soo gaarta gobolka in degmooyinka aad ka timaadeen si siman u heli doonaan, isla sidoo kalena uu noqon doono hannaan daahfuran xalaal ah qof kasta oo Soomaaliyana lagu sii doono mudnaan. Waxaan halbudhag inoo ah shaqo kasta oo la bixinayo waxaa leh Muqdishaabiga mudan xitaa haddii ay walaalo yihiin. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Abukaati Mahdi Axmed Guuleed ayaa sheegay in siyaasadda dowladdu ay qayb ka tahay dhiirigelinta waxbarashada iyo sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa shaqo. Walaalayaal, ujeeddada ee siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweyneheena ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in la dhiirigeliyo aqoonta, waa in qalin ku shaqeeyo oo aan guri ku shaqeyn, waa inaynu nabad islaaxda dalkeenna Soomaaliya ka wada hirgelino ay inoo suurtoodo midaas kambooni ilaa seeraxina si nabad ku dhex mari karto, walaaltinimaha ku dhex mari karto Soomaaliya iyo yemiin aan soo jirina gaaray. Jaamacadda Jabkey waa un hambalyeynaya ardayda dalin jabisay maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo soo gunaanaday xaflada ayaa ardayda u soo jeediyay in aqoonta la baray ay dalka u faa'iideeyaan si horumar uu dalka u gaaro. Dalka nabad raadinta noqda kuwa difaacaya ee ciidamada amniga oo aad og tihiin dhaqaale yarida iyo nolosha adag ee uu ku shaqaynayo inay isbarbar taagtaan markaasuu guul gaaraya. Wadamantii maamulka jaamacadda Jabkey iyo madaxda dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ee galay jaamacadda, waxaana qayb ka ahaa ardaydaasi 57 arday oo dhameystay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee Master Degree. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.